sideed qof baanuna nin u xoojiyo male anaa hooyiyo aabbaba u ahaa halkaasaan la tubanay daadku ka qaaday wax allaale iyo waxay huwadaan waa kuwa way cagacad yihiin wax allaale iyo waxay huwadaan iyo waxay gogladaan iyo meel aan geeyo haddada ma garanayo dawladda waxaan ka codsanayaa daadka iyada igu soo jebisay waa hooyo iyo 7 carruur oo ay dhashay oo daadku qaaday hu iyo hooy iyo cuntaba wixii ay haysteen waa nimco ilaahay keenay biyaha xoog gale ee dooxa maraya balse hooyadan iyo dadka kaleba waxay ka cabanayaan in biyihii toga mari lahaa bartanka laga xidhay taasina ay keentay inay biyuhu jabiyaan darbiyada ciidda ah ee u dhaxeeya kaabada lagu gooyay bartanka dooxa iyo biriishka waxayna sababtay khasaare soo gaadhay guryaha danyarta ah ee toga ag deganaa iyo iskuulo waxbarasho oo halkaasi ku yaalay oo burbur xoog la soo gaadhay ma yeeli jirin kaabada markii la dhisay ninka dhisaya iga daabaan ku udhi iga muudayn daadkaasi wuu qaadayaa kaabada aad dhisayso naga jooji wuxuu yidhi waxaan kaa marinayaa waxbaan kaa marinayaa nala kama marin waxaan ku nidhi maatadii dalkaanu nahe hoos noo eega baan ku nidhi iyagoo dhisaya noomay eegi ha naloo yimaado ha nala eego hantidayadii daadkaasaa qaaday waana naloo badheedhay dee hantidayadii daadkaasaa qaaday waxna ma hayno ubadkii daadkaasaanu la dul tubanna xukuumadda waxaan ugu baaqayaa dee inay na siiso dee gacan gurmad na siiso halkaasaanu tubannahay meel allaale guri aanu gallo iyo meel aanu u kacno waa annaga halkii uu naga qaaday baanu tubannahay shay kalemaanaan bixin way cagacad yihiin waxaan wax ugu karina ma hayno sidii xalay daadku nooga qaaday ayay nooga qatan yihiin dee xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa gurmad degdega anu waxaan ahay reerka gurigan leh kan qarka lusha kawdhi dooxu aageedkan dooxu wuu naga fogaa kawdhi intooru noo jiri ilaa halkaa waa aragtaan waxaa nagu soo jebiyey waxa weeye waa biriishka kaabada weyn ayaa nagu soo jebiyey nimanka reer xagga naga xiga warsa wuu qaada Soomaaliyeed wuu qaada inta noo reer oo nala sinaa wuu qaada maal xagga nimanka waxa weeye haddaan wax laga qaban de kuwa kale inaad u imanaysa mushkiladaas oo dhan waa kaabada weyn ee aad aragto nimanka intii dhisneed baa khatar ku jirta wadda ilaahay baa ka xoog weynaatay waxaanu leenahay wixii tacaba iyo wixii badbaada ah dambe la qaban karo ha laga qabto meesha qasaaradda waxa aragteen baa gaadhalka dad baa yiilay gawaadidkii waa aragtana way laalaadaan bacdoodii iyo hoygoodiba dawla tagay de waxa wax laga qabtaan leenahay waana quwada ilaahay wixii la qaban karo la qabto taradda hawlaha guud ku shaqale waxaanu leenahay wixii tacab hore la geystayna waa aragtaan imikana mid degdeg ah loo baahaye wata nimco waliba oo nuqsaan leh nimco ilaahay baa daaday oo raxmaad baa daay marka waxoogaa nuqsaana baa dhacay kaabada halka biriishka biyo loogu talagalay inuu ciidda biriishka u ilaaliyo ayuunba adeer dabeedna biyihii halkaa soo jabsadeen markii kaabada soo celisay marka waxoogaa dhibaato baa dhacday waxaan ka hadlanaa biyahaas markii hore waxa mari jireen wadda haysteen biyahaas roobka hadeer da'ay biyaha yimi waxa u horeeya biriishka la sameeyay meesha la sameeyay ayaa ugu horeysa waayo biyahaas waxa mari jireen wadda ay haystaan haddana waxa soo duwa waxaan u aragnaa inay waxa la sameeyay tahay oo qorshihiisu injineerkuna uu ku fashilmay magaciisa isuduwaha wasaaradda hawlaha guud u qaabilsan gobolka Togdheer Xasan Caana Kariye ayuu telefishinka Ariel weydiiyay sababta ay wasaaradda hawlaha guud uga tagtay dhamaystirka biriishka Deero oo aan laga xidhin gidaarada u dhaxeeya biriishka iyo kaabada biyo qabatinka ah ee bartanka dooxa la dhigay isuduwa Caana Kariye biriishkan uma sameysna oo darbiyadii u dhaxeeyay halka kaabada la dhigay biriishka way banaayiin taasina waxay khatar ku keeni kartaa bulshada ama xaafadaha u dhow iyada maxaa loo dhisi waayay darbiyada u dhaxeeya labada biriishka iyo kaabada taasi waxa weeyaan dhibaato ka dambeysay markii qandaraaska la bixiyay oo roobabkii hore waaweynaa ay keeneen baa keentay marka dib baa looga shaqayn doonaa station baa loo sameeyay marka qandaraaskii iyo lacagtii hore kuma jirin darbiyo qandaraaska hore iyo hawsha hore shirkadu ay qaadatay kuma jirin way ka dambeeyeen dhibaato ka dambeysay oo timid si kastaba xaalku ahaadee bishii la soo dhaafay ee Maarch 19keedii ayuu wasiirka dhulka iyo hantida maguurtada ah u qaabilsan xukuumadda Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo xariga ka jaray dayactir lagu sameeyay biriishada Burco oo uu sheegay wasiirku inay ku baxday lacag gaaraysa $500,000 waxa mahad ilaahay inaynu furro labadii biriij oo si adag ay shirkadda Hiirad u dhistay labada biriish
oo lacag 500 iyo dheeraad kun ay madaxweynuhu u qoondeeyay kuna baxday balse weli waxaa muuqata qabyada biriishka deero ee derbiyadu aanay dhisnayn taasina ay keentay inay biyuhu ku fatahaan danyarta ag degan dooxaasi xabiib ciga xasan telefishinka Ariel magaalada Burco.